labaatanka geedka wali balan balan sanay in ku dhida ee Puntland deganada doorasho qofii cod ee sidoo kale geek meel waliba ku socotay doorasho qofii cod ee oo markaasi ee wiliishay Puntland ku dhina muwaadinka san geek waliba codsi xoran leeyaa inuu socodsheey qofkiis fadoon dibada qofkiis fadoon iska shabada ee markor ku soo dhawar baahinta daljirad ee ku bilaabay magacaaga waa dhawaahay mudane magacaygu waa Liiba Cabdul Qaadir Nuur oo mahad celinaya warbaahinta daljir iyo dhamaan ee halwadeenada doorashooyinka ilaahay wa mahad iskale maanta waa maalin taariikhi waa maalin qaran waa maalinta kaliya oo ay tahay inaan codkaygii ciidan doono ku doorto ciddii maaratay dalka aan isleeyahay waxa uu qabanaysana aan soo saaro marka si gaar ah si guud ba ilaahay ba u mahadnaqaya sidoo kalena warbaahinta iyo maaratay halwadeenada inta waa u mahadnaqaya bal ka waran doorashadan iyo doorashooyin kore maxay kaga kala duwan yihiin waxay igu kala duwan yihiin farqi dheer baa u kala u dhaxeeya sababtuna waxay tahay tii hore waxay noqon jirtay wax qofku maaratay suu doono maaratay ugu shuban karo ama lacag la bixin karo laakiin tani ma ahan mid qof lacag bixin karo waa mid qofku oo ideyadiisa iyo fikradiisa iyo qofka uu doonayo soo saaran karo haddana uu leeyahay bulshada wax u qaban kara waan gartay bal shacabka maxaa fariin u diraysaa shacabka waxaan fariin u dirayaa dadaala waa maantayna waa maalinteenii wax badan haday ay dhinac naga martay maanta teenii weeyeen qof walba ma aragtay qofka uu jecel yahay doorto oo uu leeyahay bulshada bir wax u qabanaya hadduu aleedna shukran ma maasinteen marka waran maanta dareenkaaga iyo sidoo kale shukurta bismillaahi shacabku waxaan dareeyaa inay maalintii ilaahay ka cabsanaayeen ee isna xadgudbaan madaxdeenu cadaalad ku dareenkaygu maanta aad buu u fiican yahay dadku ma la iska wada caawinaya yaa kulli bal ka waran qaabka doorashada maanta aad uga codaysay waligayba ma arag maanta ka hortu ma arag maanta saddex manuur bal ka waran maanta dareenkaaga maasha allah maalin waxa weeye xorriyad dimuqraadiyad sinaan cadaalad shacabku dee waa maaragtay waa faraxsan yihiin bal sidee qaab noocayaad u codaysad leedahay waxaan u codeeyay rabitaankayga soo ah Faadima Axmed Xuseen waxa weeye dareenkayga markaan ka waramo maasha allah dareenkaygu waa fiican yahay taxadar fiican baana ku jiraa xala koodi baan halkaa nimi dadaalkii aanu galay ilaa maalintii doorashada xisbiyadu noo yimaadeen baan weli u taaganahay haddeerna guul iyo nabad inay ku dhammaataan ilaahay ka rajaynaya bal ka waran maanta codaynta marka laado adiga markaad codaynaysay bal sidee ahayd farxad iyo si fiican maasha allah baan ku codayay sidoo kale muwaadiniinta san arga haytaan iyo waliban iyo ka codayahayna codsho oni oo xorriyo xalaal iyo codayahayaan qofkiyo doonan codsho iyo anka shubahayaan sidoo kale hiraabta markii hayti ee 12 ilaa saacaddu san arga haytaan ilaa uu kii socdo doonto doorashadu oo shacab shil duun ku qayb galeen sidoo kale doorashadu iyo waliba muuqatay to qof markaas lan qasab aanay codshay uu ka sii ka dhiibado doona qofkii soo doonana aan codshay san dhiibado doona taas ayana socota maxamed maxmuud abdirahmaan maxamed shariif warbaahinta daljir magaalada qardha adeeg mareeg swiba account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay